شیر چرای دومانت مگاله ده هرگیسته ایکو قبطن قار کمیده دان یرا ده گوبل کمارو ده چه حیا وحی تاگیر مگلو موچین مشرح چمال علی حسین یک گرب که وحو گامین یو یک آسی ده کلن شیر کودن چراید کو شاگی این شیروینی هن عادیگه هنی حس بگو عید مگاله ده هرگیسته ایکو قبصده وحا مید شرعی گبال مرسن گودی ده دیوان گلین تناو گو باقی این شیروینی هستی دیب لاغو نقده حس بگو وحا کده عدالت رو وحا qaranka ceeb bay ku tahay in sharciigiisa dhulka la jiida maanta sharciigiisa dhulka la jiida cadaalad darro oo cadaalad darro lagula kaco ummadda oo labada siyaasi loo kala eexdo waa dhibaato dhibaato aad u weyn weeyaan kulmiye wuxuu ku ololeyn jiray berigii hore sharcigaanu wax ka qabanaynaa jamaal cali xuseenow sharci darraa tahay ninkii labada jeer sharaxay ee labada jeerba muddu soo celisayna waa sharci شمال علي حسين واحد دبعت الله جوز ثمانية دبعت الله واحد جوز ثمانية واحد لين إن هذا كي مصاب بيحي ما شرحن يا مصاب بيحي ما شرحن عط كي هبر أول نما قيب سمايو شمال علي حسين أنا صدقين ورد هبر أول حمصة صارته ومد السومالي لان بحصة صارته غير حمصة صاره ومد السومالي لان مركز يسوتك تو قف كي تعيش ده يلا صوب حدا خير بالله إسرائيل يا هبل لو صدقين إن هبل لو كي مدش على دوان صدقين إنه مصبيحي دول لوجي هاي تاريخ سوى الله يعني وحبي قالن كشيء جميل لكن سوى الله وتقعنا وحبي هاي ما ننتهي لبعض إسلو جد دين تسوف ليسته أي واحد شيء إنه أنصحي هاي وفالدي هو شرعي هاي مش راح نمدي فيصل على الورابي يشرو ينهي عادي هاي أي قبصدين قرب كيوه جامني قدومي فيصل نوح نورك الروح حنون قرن أما وحبي هو انقلاب سياسي وحنا كريت سكرانينا ونليلنا رنتي maalintii dhawayto laarinka wadanka ka dhacay waxaan leenahay cadaalada loo soo noqdo dib ha loo ansixiyo oo dib ha loo qabto shirweynaan caadi ahayn oo ahaa iyadoo la raaciyo go'aankii saxda ahay maxkamadda dastuurka soo saartay jamaal cali xuseen anigu ma taageero xisbiga cid ma taageero xisbi siyaasadeed midna ma taageero mana aqaano laakiin sharciyan inuu waxaas wax fiican aanu ahayn falka foosha xun leh ee aan dalka hore uga dhicin ee lagula kacay musharax jamaal cali xuseen taas oo ah mid cadaalad darro ah maxkamadda golaha sare ha ku noqoto dib ha u eegto falka foosha xun leh ee lagula kacay musharaxa iyo go'aankeedii hore ciddii ku tumanaysana tallaabo sharci ha ka qaato waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waxa weeyaan cadaalad darrada iyo dulmiga kow hormuud baad u tahay abaaraha waa waxay noogu wacan nasiibkaaguna dee abaar kamaynaan bixin maalintii aada ololoynaysay kulmiyo ololoyn wuxuu ku soo galay beeshu way haraado hormuud uma maqna weli haraadkii kamaynaan bixin iyo abaartii taas waa maxay waa cadaalad darrada iyo dulmiga uu xisbiga kulmiya wada weeyi waxaan xaggan ka cambaarinanaa qaladka siyaasadeed laga galay jamaal cali xuseen iyadoo ay maxkamadda dastuuriga iyaduna ay ku qaldantay maxkamadda sare inay dabagal weydo xukunkay soo saartay in la fuliyo inaan la fulin iyadoo ka indha xiratay cadaalad darradii uu sameeyey shirweynihii lagu dhawaaqay musharaxnimada Faisal Cali Waraabe waxaan leenahay cadaalad ha lagu noqdo bini'aadamka waxa keliya deeqa waa cadaalad ilaahay baynu weydiisanay inuu cadaalad na siiyo waxaynu ugu helinaa anagu qabiilnimo ma ugu helinayno laakiin musharaxaas jamaal cali xuseen ee da'da yar ee aqoonyahanka ah ee isleenahay dalka waxbu ka bedeli doonaa aan isleenahay dalka waxbu ka bedeli doonaa ayn taageeraynaa cadaalad darradii cishadii dhaweed lagu sameeyey jamaal cali xuseen ayaanu ka soo horjeednaa waanaanu diidanaa falkaana waxa ka dambeysa xukuumadda xukuumadda siiraayo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Star TV Hargeysa.